waa tahay dareenkaaga aan doonaya inaad idila wadaagtid maadaamaad codaynaysid iyadoo doorashadu inoga bilaabantay si habsamile. bismillahi raxmaan dareenkayga wuxuu lamid yahay dareenka dadweynaha reer somaliland meelay joogaanba siday ugu faraxsan yihiin waan ugu faraxsanahay aadna waan ugu kalsoonahay in si xalaala ay u dhici doonto oo ay ka muuqato siday dadweynuhu maanta ay isu nidaaminayaan ay u joogaan ay safka ugu jiraan. goormaad meesha soo istaagay? waxaan soo istaagay salaadii subax markii laga soo baxay kadib. waad soo kalahay muddadii aad soo kalahay jidka kusoo jirtay maxaad aragtay? wallahi markaan soo kalahay markaa cedlahayd oo dooyinku iska cedlahayaan markaan soo kalahay waayo qof kasta wuxuu u odayay goobtii uu ka codayn lahaa markaa meel saxmad may jirin baabuurta may socon baabuurta kabishku lambarka siiyeen mooyaane markaa aad buu ay saxmad u yarayd oo loo socon karay. saad u aragtaa mise hawsha u socotay? wallahi hawsha marka hore waan soo sheegay hawsha waxay u socotaa si habsamale oo nidaamsan oo qofba qofka kale u ixtiraamaya ka dambeeya dadka jilcisanaa si gaara loo tixgelinayo oo loo horreysiinayo. ictiraafkeena iyo kulaysiyada doorashada in soo dhaweyn kartaaba la odhan karaa kolleyda caalamka haddaanu ina xaasideyn waxaan u malaynayaa inay tii ugu dambeysay ku qanci lahaa inay tahay intani. aad iyo aad baad mahadsan.